مركب كوباد وحا ما هذا قود لإلهي سبحانه وتعالى إلهي سبحانه وتعالى ما أنت النبض يعافي ما ذي النرال هكا نقوك هناي هذين أسد عذاب منا هيني ما أنت يسمى إنا نماذنين وحا ما هذا لين إلدى ما أنت هنا لكن تلك تشوغاي سقون نمي واحد دنتين نقودة مركز سدحان وحا ما هذا لين دورشات هنا لكن نمي سبب هذا عيدي قبسومي دي هذا العيد وحا ما هذا قرن قوة الرئيان شغالي كشغين يا أرضي دعا كوميشة كقرن كعيدة ماذا قرن marka labaad waxa ma hadda ma istiraan leh waanan abaalkooda guudi kareynin dadkii sababay inaan halkan maanta nimaadno ee noo codeeyay intan iyo in ka badan oo 120,000 oo cod inay dhiibtaan oo ay dadkii u danayn lahaa ee u shaqayn lahaa ee doortaan waa mahad Ilaahay inaynu si nabad ah isu doorano oo qof isagoo kaarkiisa sitay intuu goobta yimaado oo qofkii uu xilka u qaban lahaa u codeeyaana waxay sheegaysaa wanaag iyo nabad iyo dowladnimo guuna iyo sidaynu u bislaanay marka labaad walaalayaal guusha dhabta ah ma aha inaanu xildhibaan noqono ma aha in maayarka la doorto laakiin guusha dhabta ah waxa weeye sababta aynu u wada noolahay dowladnimada inay isbeddel ka dareenno haddii xildhibaanadeennu codeynay iyo maayaradeen dooranay aynu nolosha isbeddel ka dareemi weyno guul maaha dabaaldegna maaha insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guusha dhabta inaynu wada dabaaldegnay aynu nolosha isbeddel ka dareenno inaynu dareenno inaynu dowlad leenahay inaynu dareenno walaalayaal inaynu dowlad leenahay kaasaa guula waxaynu wada leenahay oo aynu wada ilaashanayno inuu jiro inaynu dareenno oo ka wada shaqaynayno taa weeyaan guush far kaleyna foolma dhaqdee mahadda ugu weyn waxaa leh dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka 13-ka ee isku duuban ee codkooda marka hore igu aaminay marka labaad ee kalena dhammaantayo noo wada codeeyey waa 13 maayir cabdirasaaq maayir maaha keligii horta taa ogaada maayarka waxaa laga sawirtaa ama qof kastoo dowladda xilka qabta qof taliya ciidana oo isagu dadka amra oo hortaagan oo keligii hawsha ku urursan tahay waxyaabaha aynu doonanay inuu bedelo in dowladnimada qaladka ka aaminay waxaasaa ka mid a inay dowladdu tahay kullad wada shaqaysa inay yihiin dad wada shaqeeya inay yihiin dad wada fuliya dowladda hoosena wax idiin qabanaysa ee cabdirasaaq waxba idiin qaban maayo horta taa ogaada marka labaad aad iyo aad baan uga xumahay aad baan uga xumahay in burco naanays la geliyo inay burco naanays ka noqoto dalka in magaca burco dadka u jilicsanaado in wixii xunba xawaale la yidhaahdo waxaanan hubaa waxa burco gudaheeda ka jira waxa bannaanka laga yidhahdo inay kala jaad yihiin waxa maragu ah 13 xildhibaan maanta inay isku laba qof oo kaliya codeeyeen dowladda hoose walaalayaal dadku xuquuq qabiil kuma leh xuquuq muwaadin bay ku leeyihiin dadku xuquuq qabiil kuma leh xuquuq muwaadin bay ku leeyihiin waxaan insha allahu tacaala ilaahay ka rajaynaynaa sawirka dhabta ee hoose burco yaalla dadka inaan tusno ee sawirka xun ee dhakada laga dhajinay inaan ka faydno waayo kalsooni dhammaystiran baan ku qabaa dhammaan 13-ka waxaa ilaahay loogu mahadnaqaa burco inay u soo baxeen 13 qof oo dhammaantood u qalmay inay maayir noqdaan dhammaantood u qalmay inay burco matalaan dhammaantood u qalmay inay magaciina ku hadlaan ilaahay subxaanahu watacaalana dabayshiisa isbeddelka wuxuu nasiib idiin siiyey inay soo baxaan dadkii ka dhabayn lahaa inay sawirka dhabta ee wanaagsan ee burco gudaheeda yaala inay bannaanka u saaraan taagantihiin waxaan idinka rajaynaynaa oo qura waa laba qodob oo qura laba qodob oo qura baa idinka rajaynaynaa marka koowaad inaan noo ducaysaan ilaahay qalbiyadeeda mideeyo marka labaad ee kalena inaan nala shaqaysaan shantaa farood baa gacanta macna u yeela hadday shantaa farood ka maqayin gacantu ma shaqaynayso laakiin shantaa farood waxay ku shaqaynayaan baabacada ay ku wada yaallaan annagoo haddaan xildhibaanadan ee farahaanu nahay idinku laakiin baabacadaad tihiin baabacadu haddaanay shaqaynayn faruhu macna ma samaynayaan insha allahu tacaala baabacadiina waa ku kalsoonahay waxaanu hubnaayo ka mid ahaa oo aanu dhammaantee ka mid ahayn iyo xildhibaanada barta jooga dadkii ku aamihi jiray inay burco wax la qabtaan
فلنتري كشقين شري إسكودو ديرنا وروح هي برعو تقارن كذا ورورين شري وعنو نومنا دمار يا تقدري برعوين هو هلاي ينتج كونه هو حلا قبضان ثمر بقى كشيرته ثلا دي وحلا دقاتي لا يدوم بكي يرك على جنتم نيد هدي ما أنت ماشى سكون نبي أنا كو كرسوني بحدا كو قوينا وحلا قبضان إنسان بعدي نا أنا قلا قبضان إنسان نديف تايو ونعكسه أنا قناه إن شاء الله تعالى وعريشنا سو ونعكسنا نوحو ولا قبضنا أو قعان هذا قبيرنا قنو الله أكبر الله أكبر وعلي ذكى تجيا الغضب أقصوك بقبيني الغضب أقصوك بقبيني ما ترتارن الغاسي أنا قول نقص هذا أنا قايد الله الله إنا صدقية طبعا كل حلم ما قايد الله الله يا وعقص هذا قبسنا يا ماسدي ولا الكي محمد ذيك المحمد محمد أنا قول دلوين يا دولة إني ما تسقى دي درتشي اللي بالي كرا دك ملا يقول كوبي يا دعفي يا اللي تي دندان ملا غيكرو نكستا هدي ذا وحن دونا يا نلول خد عوين إنسان قبوا وحن دونا يا ديف عن لقي دوري نو تدا على قلا صبعه وحن دونا يا قول وذا تقدون قوتك كوسي ما يعي والسلام عليكم ورحمة الله.